يوحرول دكو وقعوضان بدنا نعينين وعرفينا هلا يسيو اركع في ماتا اركع في ماتا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال لجستيال مرلبا شوكتان يسوى المقال كاني مقال كاني دي سوغاريو إذا لهانتين وحدكو سوالو واتان برهامشكا لحظة اللقتركا قرقا عافي ماتكا عافي ماتكا عروريو عرول دكو وقع وداني مدنا نعينينين وعردينا markale saragti wanaagsan daawdiyaal iyo dhigaystayaal meelba aad joogtaan waxaan leenahay habeen wanaagsan barnaamijka la hadal dhaqtarka waa barnaamij aad alaaba caawa oo kale habeen walba toddobaadkiiba caawa oo kale aad ka daawataan kana dhigaystaan raariye TV ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho alaaba waxaan ku casuunaa barnaamijka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee annagoo markaasi mowduuca iyo dhaqtarka intaba soo baarbaarna toddobaadka oo dhan deedna ogeysiiskeeda in la wadaagna si aad unkuna su-aalaha aad qabtaan aad dhakhtarka u soo weydiisaan barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa sida aan wada ogsoonnahay waxaa dunida mar kaleeto ku soo laba kacleeyey cudurkii loogu magacdaray covid 19 ama coronavirus sida aad u garanaysaan ee sanadkii 2019 dhammaadkiisii ka dilaacay dalkaasi shiinaha magaalada Wuhan labo kun iyo labaatan ilaa labo kun iyo labaatan ayuu weli cudurkii taagan yahay inkasta oo uu soo laba kacleeyey loona bixiyey second wave of coronavirus ama mawjada labaad ee xanuunka coronavirus haddaba caawa daawadayaal iyo dhegeystayaal waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijka la hadal dhakhtarka mawduucaas waveka labaad ama mawjada labaad ee uu furay caabuqa covid 19 ayaynu kaga hadli doonaa mahadiya ka gaartay daawadayaal iyo dhegeystayaal sida aad arkaysaan waxaa istuudiyaha igula fadhiya oo caawa aan wax badan wax ka weydiin doonaa Dr. Mustaf Cusmaan Maxamuud oo ah dhakhtar general medicine ah kana howlgala isbitaalka Durdur Hospital ee magaalada Muqdisho barnaamijka daawadayaal dhegeystayaal anigu Maxamed Sudeeniya ayaa idiin soo saaray farsamada xagga raadiyaha waa Sakariya Cabdalla TV-gana waxaa ka farsameynayay waliba dhanka kaamirooyinka Cusmaan Xabiib markaan waxaan studio ku soo dhoweynayaa Dr. Mustaf Doctor soo dhawow oo kaga mahadcelinaynaa waqtiga aad ina siisay bulshada Soomaaliyeed aan ula hadalno sidaan oo kale ayaan toddobaad walba ugu casuunaa barnaamijkan dhaqaatiirta si bulshada Soomaaliyeed ay ula hadlaan oo wax dhaxal kale ay u reebaan weliba barnaamijku wuxuu dhaxal reeb u noqdaa da'yarta tacliinta caafimaadka barata maadaama la tuujinayo maskaxdii dhaqaatiirta Soomaaliyeed markoo kaga mahadcelinayna waqtigaad inoo hortay soo dhawow waa mahadsantihiin waan dhowahay marka laga soo gaalay barnaamijka dhaadihin jiray oo horna arki jiray haddana waan kala soo qayb galay horta waa waajibna saaran dadka wax loo sheego mar walba sababtoo ah dadka cilmiga leh ee sa-aluule la dikri baa layidhi weydiiya cidii aad ku tumaysaa ee la weydiiya qofka markaa in lahagratamo wanaagsa waxa fiican wixii aad ID ka haysato inaad gudbiso wixii aad u hayso si ummadda soomaalina u badbaado wixii aad ilaah wax badbaadi wixii aad badbaadin karto intaas waa in teeda labaad mawduuca aan ka hadli doonaa ee hadda iigu yeedhay suudaani waa covid 19 hadda tuwani baa la maraya second wave baa la haynaa insha allah markaasa ka hadli doonaa wixii su-aal aan ku jawaabi doonaa waa soo dhawahay mar labaad waa dhawahay waa mahadsanta wada daawdiyaal mawduucaas ayaan gudageli doonaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxaan fursad u siin doonaa inay su-aal weydiiyaan dhakhtarka weliba ay inaga soo wacaan taleefan lambarka 7 6 4 8 4 4 4 mar kale haddii aan ku celiyo furaha waa 7 6 4 8 4 4 4 lambarkaas ayaad inaga soo wici kartaa haddii aysan weliba kuu suurtagelayn inaad adoo dalka joogin aada caadi inoo soo garaacdid waxaad naga soo wici kartaa lambarka whatsappkiisa
waxaan isku dayi doonaa haddii waqtigu uu inoo saamaxo su-aashaad qabtid inaan dhakhtarka hor dhigno. Daawadayaashii dhanka facebook su-aalaha inagu soo weydiiyeena ayagana dhakhtarka waan hor dhigi doonaa. Bal doctore, mar kale soo dhowow, maxay tahay second wave-kan? Maxaa isbedelay koronihii aan ogeyn iyo kan muxuu kala duwan yahay? Bal sharaxaadna sii. Horta corona amba covid-19 horta covid-19 laakiin isbedelku wuu imaanaya, waayo isaga laftigiisa hadda warbixinta hadda aan arkayna second wave-ku waxaa cov-tuber ay soo gaabiyeen. Cov-tuber xilligii waxay ka wadaan another variant baa la helay, yacni wuxuu qaatay isbedel nooc kale naqshad oo isbedelay. Marka hadda iyagoo magacaaba wali kala bixiyeen oo la yidhaahdo London iyo Brazilian variant, London variant iyo South Africa. Kaas marka isbedelka uu sameeyey wuxuu ku xidhan yahay wax mar walba horta virus markiisa hore uu soo bedeli jiray oo wuxuu leeyahay spontaneous mutation adigoo arkay. Haa, sababtoo ah mar calaamada kugu soo galo calaamad labaad ma kugu soo gelayo. Hadda dunidu dadaal badan ay samaysay, waxaa la sameeyey kahortag, tallaal baa la sameeyey, tallaalkii waa dhammaystiray, hal ijaabiyaa la marayay. This is cov-tugan hadda 20 leeyahay ee hadda ka qarxay weliba waxa badan London baa badan hadda iyo South Africa iyo Brazilian variant ay sheegayaan. Sababtoo ah qof jirka bini-aadamku marka uu xanuunku soo galo wuxuu aqoonsadaa, markuu aqoonsado wuxuu ka samaystaa memory. Tusaale ahaan adiga iyo aniga haddaan meel ku kulano mar labaad haddaan is aragno maxaa dhacaysa? Waxaa la qof wejigiisa meel aan ku arkay. Jirka bini-aadamkuna wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo memory cell, xiftiya xanuunkan waa xanuun hebel ayuu leeyahay. Xanuunkan waa xanuun hebel, difaac buu ka gelayaa, uu weeraraya. Haddii uu bahalkii soo bedelay new type kale oo mutation u qaatay, waxaa laga yaabaa inaanu aqoonsan jirkii, waanu ka saameyn badanayaa kii hore, wuxuu naga saameyn badanayaa fiditaankiisuna ka badanayaa, death rate-kiisuna ka badanayaa, khatartiisuna ka badantay khatartii intii hore naqaanay, waana ka speed badanayaa, waxaana keenay isbedelka uu sameeyey. Marka haddana warba tal cusub loo sameyn maayo dunida inagu Soomaali bayna nahay, kol wixii loo idhan qaadanaa wixii xaa ka yimaado aynu iska sii wadaa. Hadda covid-19 haddii talaal loo helay laba dal baa helay, waxaan malaynayaa in laba kombani weyn, mid waxa laa modem baa laydhahaa, mid kale magac yar buu lahaa Justin Oxford aan filayaa. Labadii tallaal ay sameeyeen hadda dee garabbaay meel lagu sheego hadduu isbedeli variantkeeda hadda lahay new type lahay. Marka tallaalkii intaas WHO iyo hay-ad walbo taqaana caafimaad iyo cid walbo wax soo saari kartaa oo ay orodka iyo ruclaha ugu jirtay, hadda waxa uu noqday asagiina in la jiro. Haa, khatar ku jira sababtoo ah hadduu taabkii ay ugu talagaleen hadduu mar laba isbedelay, horta laba mid bay sameysayeen talaalka, mid waxa laa Janssen adeno kii mu ahaa ay ka sameeyeen, mid kalena waa kii RNA fairiska ay ka sameeyeen weekin lagu sameynayay. Labadii de hadduu baalkii isbedelay uu jaab isbedelay, mitaankiisu waa badanayaa. talaalkii waxa la warkaa horta rajo weli lama oran, waa total waa veil lama oran karo, laakiin waxaa ka warsiwanaa dhays fursada wixii soo baxaa abdeedka. Calaamado waxaa jiray lagu garanayay koronihii aynu naqaanay labadan sano hawada ku jiray. Calaamadahaas waxaa ka mid ahay qofka inuu qandho dareemo, madax xanuun, qufac qalalan. Maxaa isbedelay? Ma sidiiba mise imika dadka aan la kulanay xanuunkan u yimiday goobtaan joogno, goobta caafimaad dudur leenado. Dadkaan arkayna hadda marku qofku yimaado qufac badan male, calaam badan male, automatically wuxuu leeyahay stage 1, stage 2, stage 3 buu ku boodayaa marka qaar. Dad qofkii hadda lagu soo dhigay oo leh fiifar xitaa amar fiifar yar buu leeyahay, ismaalka ku leeyahay, automatically wuxuu naqaska ay qabanayaa. Waxaad garan kartaa isbiirkii inuu ka yara badiyay isbiirkii kale. Midda kale, markii horeba xanuunkani wuxuu ka duwanaa xanuunada kale. Xanuun kasta wuxuu leeyahay circle buu leeyahay ku dhamaysto. Kan 2 week bay dhahnaa soomaaha, maadaama uu commission 2 week bay dhahnaa week. Kan wuxuu ka duwanaa xanuunada kale, virus week u horeeya maalinta koowaad iyo hadda ku dhaca adiga maalinta labaad, maalin saddexaad, maal wuxuu xanuun kugu fidis badiyay dafe inta qofkaanu calaamada muujinaya saddex cisho horeeya ayuu ugu filis badan yahay. Marka xanuunka horta kan ka duwanaa, iyadoo taa uu ka duwanaa ayuu haddana isoo bedelay isagoo nooc kale yimiday oo variant yah. Marka maqshay karna inuu waddankeena yimiday ka variantiga, laakiin dee Soomaali baynu nada socdayna nahay. Aad iyo aad. Dadkeenu waxay u badiyeen diaspora. Wasaaradda caafimaadka waxay xaqiijisay in uu dib ugu soo laba kacleeyay dalka oo dad badan laga helay.
waxay si gaar ah wasaaradda ay u xustay in laba shakhsi oo laga helay caabuqa corona ay jireen oo labadiiba ka yimid ingiriiska UK una geeriyooday. Marka halkaas oo kama muuqato doctor in ay dibadda u nooga yimid majority horta xanuunkan markiisa horeba dibadda inaga mid china taabsoo lama oran jiray dibadda inaga mid la oran jiray marba dibadda inooga iman wax dalka dhalinlay maaha hadda wuu cusub yahay kan teeda kale incubation periodka iyo waqtigan uu qaadanayna wuu kay dhaqta badan yahay soomaalina hal dhibaata aan urtalaan lahay meelan joognaa hal dhibaata ayay qabaan qofkii soomaaliga ahaa wuxuu aaminsan yahay marka uu ku yimaado goobta caafimaadka inaanu ku wada sheegin all the sign of symptomski isagoo ka cabsanaya inaad tiraado meel kale qabo beyu kaa qarinaya wuxuu leeyahay qufac iyo qandhamalihii isagoo hadda meesha fadhiy kadib ayuu dareemaya dareemsan qufac iyo qandha leeyahay ayuu dareemaya taasna waxaa keenaysaa kalsooni aanu qabin in qofka la yihahdo orod maxaa la yihahdaa goobta aad orodsa marka anigu dhakhaatiirtu mar kale waa nafta horeyaal marka runta laga hadlayo xanuunkaa jira de qof shaqadii ka maqan ma garanaya inta badan way joogaan iyagaana xanuunka inta badan u leedaa oo ku mahadsanyahay taana waa inta mas-uuliyadda qofka saaran laakiin ta ugu wanaagsane beeshakana mas-uuliyad baa saaran inaanu ka qarin muxuu ahaa dhakhtarkiisa wixii calaamada ee kusoo kordha one or two inuu taabsiiyo isagoo ka cabsanaya in la yidhahdo meel ma ku jeefino karantiin mau geynino meel xitaa mid cista waxaa dhacday cistaalaq hadda bolisi baa jira aan qofka aan la admid garin baa jira qofka calaamadii leh dhaaragti tu waxaalee la hadal dowladda oo martini ba ood gudinaysaa taasi marka waxay keenaysaa qofkii inuu isaguna martiin markata tag talada laftigeeda inuu ka warwareegaba laakiin taasina waxay qofkii ugaarsiinaysaa stage aanu waxba laga qaban karin stage ayuu tagaa meeshi stage treegana hadda m yani waa dhibaato ma kusoo lakiin markuu calaamadaha hore dareemo dairectory officer walila orod halkaa aad inuu aado wax ka wanaagsan anumahayo laakiin wixii la qaban karayo dhakhtar ahaan inoo qabtaa aniga soo jeedin lahaa waa tahay doctora waxaan ognahay covid 19 markuu dalkan ka dilaacay in ay dowladdu ay samaysay xarumo dadka lagu karantiilo anigu waxaan ahay shakhsiyaadkii ugu horreeyey si ay wax xog uga keenaan tegay corona markii loo sameeyey isbitaalka Martini dhalinyaro badan oo dhakhaatiir ah ayaa si mutadawacnimo ah waxay uga howlgashay isbitaalkii deedna dad badan baa ku leeday dee corona ma yaqaano waa dhakhtar iyo waa hebel nina dad badan baa ku leeday hadda waxaa suuqa ku jirta in la la-yahay dhakhaatiirtii ka howlgelaheed isbitaal Martini okay taasi horta qof mas-uuliyadda ummaddu kala duwan tahay laakiin waxaa la mas-uuliyadda ma qof markuu caafimaadka soo baranayay ayuu mas-uuliyadda qaaday sababta oo lagula xisaabtama hadduu maanta ka gabado amba uu qofkii ka dhuunto amba uu yidhaahdo aniga shaqeeda maaha wax dhimaa aniga maaha in mas-uuliyad saaran tahay isagay saaran tahay laakiin dad badan oo waxaa jira hadda shaqaynaya jira oo habeenay maalin taagan oo u badan nurses waa sax laakiin doctore sidee qof bukaan doctore qof xanuunsanaya ee gurigiisii ama looga soo qaaday gaariyo bacgiisii aan ku socon karin sidee inta meel lagu isolate gareeyo loogu aamini karaa qof auxiliary inta badan anigu horta meesha Martini inta meel aadin laakiin maadaama halka waan diraa oo waxaa qofka waa baxnaa halkaa laakiin sida ay tahay haddii baahi caafimaad haday timaado waxay caafimaaday timaado wajib wuxuu saarayay inta meel shaqaale meesha joogta ayuu saarayay qofkiina u dayacmi maayo loona maayo qofkan hebel dhakhtar dhakhaatiirtu inay joogto waa laasim nerskuna inay jooga waa laasim auxiliariguna dee assista neres waay uu caawinaya sumaaha inuu meesha ka maqnaado maaha taas markaa beshinkii wuxuu leeyahay dareen dhammaystiran haddii laakiin dhakhaatirkii maqnaado culays baa kasoo kordhaya waayo sababtoo ah clinic halka stageka uu marayo dhakhtar kula soconaya stage ku marayo la soconaya markuu naqasku qabto waa markuu leeyay just go ventilator u qaadayo xalada xalinayo amba wuxuu ku xidhaya qalabkaaiinaya xanuunkana sana koognayo warta xanuunba kala duwan yihiin mid xanuun mid waa strog mid waa dhiikar wuxuu kani wuxuu kaga badan yahay kaga dhib badan yahayba meesha uu weeraray waa halkii hawada aad ka qaadanaysay marka masiibo ka daran oxygenta aad qaadanayso ma jirto maweyso waaye daawadayaasha dhanka facebook su-aalaha ay nagu soo su-aalay ayaan u noqonayaa si aan dhakhtarka u hordhigo waqtiga aan uga faa'iidaysano waxaa leeyahay waa xuseen sheekh yuusuf u jooga kismaayo laba su-aal ayaan rabaa in aan weydiiyo dhakhtarka tan koowaad
عذرك كوفي سجالي تون مكولا ع عرورتا سؤال شلوات أستعمها عذر كان لو قرتو وامح هي تتبسط عرورتا حنون كوفي لاتينكم هل حدونا إلى ملو حكيف تيميو حنون كان وكاد عي أو في الدول بكاد عي لكن أفريقيا وكويرا سؤال شو مكمل السويدي هسه حويل أفريقيا وحكوي أفريقيا وحشوغا وحوبان كير باو بدن إيش كده بلو 50 حيو بدن تكاس إيميونيتي في عن اللي هي دفاع دلوقتي وقاعد كقول لي إنه وحوب بدن أنا تيجي تقول وين باو بدن سيدي تندواتك إذا تك حنون الله باكو بدن عروته وكده إكرا وعروته مدونة لكن ويري ورير داس واي قف كمرة كده على السولس كسمي بودا قد حيسة واي هقلافن أنت كل جوبت ها لسه وين يا مركين وكيرة عروت وحكو سميني إيميونيتي بلي يقفكم دفاع بلي أنت عروت لكن نمبر كيف لست فاي في رسك وخطر بو خطر بو خطر بو يحي صح وحي لست فاي في رسك خطر ويحي لكن وحي كوين عدلتك وحلقة يابا إن سرفان فريد كود وبقول كيبا وحكو قياسا بقول كيبا سيجيستي وكو قياسا سرفان فريد كود لكن إلى عادل أفتح وصول دمك ودك يعني إيه رحتها إيش كان على مر سفاح فريد كوا بدي يح سفاح حنو كان عدو دري هي وإيش كوين يزات كو كرونيك ديسيز كقبس هذا نقص كأي ديباتيكا يها متفرد كحنس كحلو ده كم كرونيكا صح مركا مرتبكا على مدى حلو كرت أنو كلو على مدى هرت وكر دبي صح مر بأرجع سأقف ساين على مدى من الله حين لكن هاي في فرق هيله لأن معلومة كده ودي فلوب غرين يقف عليه كان كرنا وحلي بلون لايك سبت مع على مدى هرقبك هذه الأيو اللي هي مركورة قف عبد بلا بس قنداء بلا بس قف أي قنداء قف عشان واد دراي هوا خاطر دراي هذانا مكان قنداء دي عند فلوب غرين سو قف عشان عند فلوب غرين سو حكوا سو راعية إن المكان دم بي واستيج وكواد بلا بقى مركز نقص فوقبنا يو واستيج كدم بي مركز أدون مركز أرتع على مدها فضل نختار لحدي على مد واد دراي كف قف أي قنداء فربنا على مدى هرقبك كله طلب ده ما أركي أولا ده لك هكذا تجي أرتا كذا تجي سه حرق بكوستو ده ودع أولي على مظهر كذا ما ساري كرلو كرونا ده ده هي أرتا كذا سار منه إلا بارتن هذه المريض إيه نحاولنا دكتورة مركي وحنوك يمد إن أي دع ذباه بدن أردن كأجب كي يبارستي سي بالله وحن حسوسنا إن لو قال هاي إن لسوق قال يكل نيروبي إن حتى حرمي عاف ما تستل بقى هول قشاب محس بدله ما يقول بملاقيه ليا بارتان كيف سجلته؟ لبا لوك القبيه كيف سعرت بارتان كيف لبا لوك القبيه؟ تذكر سفرة مرت كومبني على سي أو شقية أو حلا تريفل أو هيك بعدين حلوكي صح أو كومبني بريفة إلا دود كوشرتها كان كرنا وح بارتان حق أولى ودول دفتر لك هيو سنتر لاب كده كاسو فو أليا كاسو صب مرتين قبته kuwaas barta oo kaadi ka bartaan masuulisaan marka calaamadii ku aragtaan dhahdan go'aanka calaamadii clinical aragto you have to wait at the progressor trada ama hadii marka qaar maamulka la hadlo maamulka la hadlo xidhi jiray marna waxa la sameyn kara qofku waxa la tan leesa waxa la walaalo hadii you are fikirasti wadow dhahay hadhow marka naqas qaadin weydo maxaa kala gasho gaari lahayd inta gorgortahay waxa ku wanaagsan inad booqato goobta si xanuunka loo soo hubiyo meesha aad uga saarno shakil marka caadiya malamuniya صدق صارته وين صمرته مركها؟ أي إن شاء الله. دتك كلا سؤالها أنت بقول قلنا يا مجا هو صالح محمد كنا المجال ده مقتشو بهذا الشبه اللي هي دكتور كأدبان دين سلام يا هرت صلوا كعلين كورونا وأرين أن عندها لإسكتر كريم والسبب الشد هو حي وبهن إن لو تلمامو على مدها كورونا فيروس يهرقبك أي كوكا لدوينهين إنك أقرأ الكيسو واسي ديري هاي برسو وحو ليا وحاميهي ما إن برشد الله شعيقو وحايب كل الدوينيهين كورونا فيروس يهركب على مدهود سامركو هذا الكيك سو شيقي خورتا هركبكو ولي هاي قفعة ولي قردان ولي هاي كان استيج انت بدن هذا بارتان لو سمعين وقفكي مالا كان ساري كرو أرن شرطي مهم كو حويان هذا حنوك مركو عندو عصبة شاورة بنايس لكن هذا مدامو إكسبرس بدنو هلاي واحد صورة قالوا قف مركا على بعض كلينيكا لسكول دي جيسة تين ترى this is كورونا وما كان لبارنا توس أول نقطة كورونا لكن مركي هو رخي برضو ونوي عليه وطبعا حنون هذا يدق عصبوها والله برد هذا مركا قف يا أنت على ما قد تقارب قف على الله هين وكان دذي فيه فرقان دقين لهين وحليه على مدن وليه تذكر قارب السيب تماتيكا
alaamada laakiin xanuunku way fidinayaan sax marka hadii la yiraahdo qufac iyo qandho iyo testi oo kaa taga waxaas oo dhan way jiri karaan laakiin hadii aad inta aad ka shakido waxaa muhiimsan inaad aduna asl isku samayso ood mad samaad u naxariisato adiguna asl isku samayso ood meelgooniya umadkaaga inaa iska xaniibtu sara cuntayso inta aan xaalada kasoo dhinko fargareynayo haddaa rabto xaalada kasii darayso toos waad u wacataa qolada si hawsha wax lagu qabto xanuunkana hadda waa soo badanaya shee shuurli waa batay dadkeenina hadii inta badan kontrolka ma wanaagsan hadii la yihaha bl ka raacina dedadoo ka shaqeeya laakiin asoolisha in la sameeyo oo la kala durko xanuunkan marku inta laga hadlayo aada u fidaa waa isaan imika nahay waa dayacan nahay talabaad hadda waxaa jira dhaylisi fara badan berigii hore waxaan qaadanay dilni aada fiican baan qaadanay waan kala durugnay hadda labadeen tusaale ahaan labadeen hadda galofs bay xidhiso ah mas fara xiranahay maxaa dhacay waxay sameynayaan galofs inay xirta waa waajib hal shay oo marka kadin kala furay maaragtay xanuunkan cilmigu waxa kalu leeyahay maytiskii ama waxa aan nooleyn biraha ku dul noolaanaya waqti aada yahay adigana kadinkaad qabsanaysaa inkastoo la kala saaraya caag iyo bir iyo waxay tahay hadii uu cobar yahay wuxuu ku noolaanaya meelaan 24 bay leeyihin qaar qaarna 16 bay leeyihin haa marka marka aadaad golofsa xidhataa maskina xidhataa waana meel waad kala durugtaan si aysan gacantaad usoo qaadin sida caadiga ahayde awl aynu samayn jirnay maa la sameeya laakiin hadda dhayrsa badan maa muuqda waxaad arkaysaa meela qaar iyagoo stul fadhiya iyagoo isaad fadhiya sida caadigii noloshu ay dtna hargab wuxuu ka mid noqday hargabkii caadigu ka mid noqday siwaya marka waxuu leeyahay ninka hadalkiisiaa sii socda wuxuu leeyahay tusaale ahaanu leeyahay hadda aniga muddo laga jooga ayuu yihi isbuuc magaalada ayaan adeeg kasoo doontay baabuurta caadiga ah ee beelka ah ayaan raacay run ahaantii markaan xaafadaydii dib ugu soo laabtay madax xanuun daran iyo korjajab ayaan dareemay kaniini bristamol ayaan cabay subaxdiina hargab ayuu isku bedelay madax xanuunkii qufac ayaan ku bedelay isku bedelay ayaan ka bilaabay markaa bilaabay iyo calaamado tifoga calaamada tifogana waa i raaceenu leeyahay waxaa taas kaaga sii daran ayuu yihi waxaan si qarso si dhaqso ah ugu doortay ayuu u daartay uu yihi xaaskaygii iyo laba caruura ayaan si deg deg aan ugu daartay uu yihi oo aan dhalay anigu alxamdulilah shah sanjabiil leh ayaan joogteeyey ayuu yihi cabitaanka qabow waan joojiyey tagmol iyo qallajiye ayaan joogteeyey yuri meeshaa bal inta kale hadalkaas kale waxba kuma jiraan bal tagmol iyo qallajiyaha ka warratitore horta hadduu qalladii jabiyey uu calaamadihii qargabka u xaliyey waxa laga yaaba difaaciisiinu xaliyo cagaarshooyadaba qaarba dadka qaarba marku jirka soo gala ilaahay calmi ilahay uu ka celiya oo immunity ilahay siiya marka labaadha laga helaa marka caadi loo feer marka loogana aan laga waaya mid kale jira wiilkan wuxuu leeyahay waxaan bas baan raacay baskii kadibna kadib waxaan dareemay qandho qufac ee kojojob xanuunkana sar ka warqabno wakhti buu leeyahay saddex cisho maa labaada saddexaada laba dareema la yidhahdaa marka sadan lou dareemahore ugu soo jiray hadduu dareemayo hargab inuu hore uhaya laga yaabaa ta kale uu leeyahay calaamada tifoga tifoga calaamadiisa dadku waxay yaqaanaan xirig iyo madax xanuun iyo hurda la-aan tifogana waxau naqaanaa qofkii inuu shuman yar yeesho inuu madax xanuun yeesho inuu hurdo yaraato inuu qandho yaroo aan la dareemin yeesho aynu naqaanaa laakiin qandho badan qofka yeesha isna tifo meel kale laga hayo marka hargab caadiya inuu ahaa ayaa suuragala bal ka waran tagmol iyo qallajiya isticmaalu leeyahay waruntii tagmolku iyo qallajiyahu waa kanino labada waxaanu baabiiye antibiotiguna kulley laakiin waxau fiican inu dhakhtar u qala wanaagsanin waa iga talo inu dhakhtar u qala wanaagsan wuxuu leeyahay tagmol iyo qallajiya ayaan joogteeyey hadda waan fiicanahay xaaskayguna uur bay leedahay uri baristamoolka ayaan ugu dadaalay iyo shah sanjabiil kale iyaduna xaaladeeda aada buu u fiican yahay marka si aan marka wuxuu leeyahay marka doctor si aan uga ogaano calaamadaha corona noo qeex weliba si far waaweyn ah farqiga lagu kala garan kara ayuu yihi covid 19 iyo hargabka caadiga ah mahadsanid doctor ayuu leeyahay okay
horta marka qofka uu ku yimaado qof marka hargabka uu ku dhaco ama corona ku dhaco hargabka waa naqaanaa laba cisho saddex cisho wax ka badan muku kusii harayo kan adigoo barastamoolkii dawadu noqay oo calaamadihii hore oo dhan aad weydiin still haddana halkuu kasii bilaabmaya markasta waad kasii daraysa waa tuga caansan qofkii hadda aad hargab haan u daway sodkiina hargabyo dawaysay oo baxay oo ladnaaday ayaad fahmays kadib kugu soo laabanaya oo kuleeyay xaaladda uu kasii darasaa waxaad garan kartaa markaa waa isweydiin kartaa waxaad ka fikiri kartaa waqti fourteen dayskii waxaad le markaa inaad isolation inaad samayso amba inaad la hadasha amba inaad spada laakiin qufac iyo qandho iyo weliba drayka qufacna uu fara badanaya marka uu stageka labaad gaaro waxaad bilaabaysaa neeftuur badan iyo rabid waxaa bilaabmaya nagaraac fara badan sababtoo jirku wuxuu u bahay oxygen demandes sanisaan haddaan u sharaxo wax laga yaaba cidan ahadigo bifo soomaaliyeed laakiin sida lagu fahmi karo ayaa ah oxygenta jirku yaraanaysa qofkii markaa isagoo stabila ayuu baxaadega uu neeftuuraya dhiid badan uu leeyahay waa kow naqaska qabanu leeyay banaanka inta haddii guriga joogo arka isagoo leedhoo baxa isagoo leed raadinaya leedha raadinaya arkaysaa isagoo naqaska yahay ayaad arkaysaa isbitaalka marka timaado waxaa la odhan doonaa oxygentina waa dhici doontaa oo wax ka yaraanaysaa waxaa intii loogu talagalay waad ogaanaysaa waayo sababtoo ah halkii oxygenta lagu kala bedelay uu degan yay bahalka collapsaa ka jira halkii oxygenta waxaa dhahaa alveolar collaps baa ka jira isku dhacaya markuu isku dhaco waxaa dhacaysa qofkii xabiyoaa marka oxygenta jirgenta la qaado lankaska la geynaya baan jiray qofkii wuxuu dareemay markaa in culays laabtaa dareemaya wuxuu dareemaya madax xanuun ka badan madax xanuun iyo qandho inkastoo dadka qaaraanan dareemin laakiin qandhada fara badanaysa laba cuntada cuntada uu joojiya dadka qaar cuntada uu ka jaraa oo loss of appetite buu ka dhigaya maxaan ku irahdaa qofkii kasoo horeyn ma yeelanayo adigoo daweynayo dawadii qaadanay kasoo horeyn baan u yeelanay dayska horeeya markaas haduu qofku markuu dawa hargab qaato hadduu ka ladnaan waayo waxa u wanaagsan inuu goobta baaritaanka uu aado midda kale martiin qofku inuu aadaa waa u dan waxay dan ku tahay baaritaanku oo free lacag ba laga qaado isan filayo qofkiina waa la baaraya waqtina waa la siinaya uu soo laaban karaa laakiin dhibta waxay ka taaganta martiini markaad sheegto martiini aad ma tegaayo taaka aadaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ina soo wacaya soo dhow walaal waa ka xumahay waa taleefon ka go-ay waxaad naga soo waci kartaa 4 7 8 4 mar kale haddii aan ku celiyo 4 7 8 4 8 4 nambarka ayaad inaga soo wici kartaa si aad doctor Mustafa aad u weydiisid su-aal ku saabsan xanuunka aynu ka hadlayno ee coronavirus khadka taleefonka waalaykum salaam waraxmatu llah soo dhawow walaal codkaaga igu hooseeya igu celi su-aasha waxaa ku dhaha waa coronavirus-ka la sheegaa ma aaminsaniba ma aaminsani waa gartay waxaa ku dhaha coronavirus-kaa sheegaysa haddaad aaminsanayn ma su-aal baad na weydiinaysaa marka haddaadan aaminsanayn maasanta waa gudbaynaa bulshada kale ayaan usii gudbaynaa jawaab ma hayo doctore waa ka soconaynaa jawaab hadduu hayo isaga garan lahay fidida caabuq mudan adoo mahadsan ayuu leeyahay qofkan waxaad siisaa talooyin looga hortago ma fahmin waa ka gudbaya sidaan ognahay ayuu yihi hargabka iyo covid 19 waa isku astaamo haddaba sidee lagu kala garan karaa waa doctorka dhowr jeer oo ka hadlay taas buu ku celceliyey waa ka gudbaynaa qad taleefonka ayaan aadayaa markaan asalaamu calaykum waa qadka go-ay waa filaya inay dib ugu soo noqon doonaan ka qayb qaadan karaan barnaamijka lifeka aad daawanaysid toos waad nagu soo weydiin kartay su-aasha aad qabtid asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmat magacaygu waa maxamed yuusuf cabdulle oo ku nool muqdisho dhakhtarka waxaan weydiinayaa qarow joogto ah maxaa sababa markastan seexdo oo adoo aada daalan kasoo kaca anu aada u daalan markaan seexdo qarow ay soo kacay uu leeyahy inkastoo isa mawduuca ku saabsan waa ku jabinaa horta qofku in hurdo ku qarmo hurdo raaxa la dareemi waayo iyo inuu hurdo kasoo kaco habeenkii waxaa jira xanuun marka horeba hadda qof wax garsi waa xanuun xanuunkaasa midumu noqon karaa hadda baaritaan ma samayn marko lakiin calaamadaha uu noo sheego wuxuu noqon karaa inay qandha hayso wuu noqon karaa habeenkii wuxuu noqon karaa
انت بدل حلد هرد لانت كنا او حاوو عانسا وا تي فوغا حاوو عانسا او ليراتا سفيعا هادو قفكيس حالو كتشلو واحا قوتان لها قفكاسي يسوغو من فضل انو قب دختر انو يماتو صوتو ابرتان ان لو سمايو او حالد ديس دختر وريستو فيسا اسامنشو لو سمايو كفر سمايسو لكن هادا واحا اوران كرا قفكاسي واحا جرا حانون واحا رودا كاكي حيو حانون استرس هادانو تشي فردلانو ليه وي داوضها قد كتيري يا الله الله يا سودو ولل عليكم السلام ورحمة سودو وحب رمشكا توسو كتيرتا دكتور مصطف عثمان محمود ايا مرتين اوغا ويف كالواد كورونا ايا كهل لينا محاد طلاقه محاد سؤالات قبطا ولل وعلو سؤالان قوا ساعو وحان قوا كورونا نوعو فوقفكو وانا حان كتيري كيف علي ولل؟ ما حنقول دري ما حنقول دري ما حنقول كورونا ما حنقول إن كورونا كهاي ساسا ما فهمت دكتور ما حنقول دري ما وإن وقف كهاي أما هو هاي ما حنقول دري ما خرطة على بدي هركب كهذا الله يضحي وقف عي قنلو يعبر كيس سنكا الله يضحي ودري مسوي إن تستي كهلو ما يوقف عي قنلو إنتي على بدي هركب كهذا الله يضحي لگم سالی کارو، ولی ما اون کارت کارو را قبلا قف کتوب سمت لورن کارو، شلا کنفیم لور کنفیمیشن لور سمايو، و حکمی ده حمله بدن قار بدن و ایمکا سومالی هان، ایمکا سه دو ساله هیکسام ملاریا کلا بارته، قف که ایلا بارتان لور سمايو دوی لمسیو، صح، محلوسی وی صبح تو ایدر فت کیمی کالا، قف کمر کو هتو کارونا قبلا حاول اکسن مر کو هرگ بکی علامتی و قفیعی نقصی کو قبلا یا ترای قف کی قندی برکت انتها آدرن تو، قب عمد اهرت سو. سوبي انت استيج تريغا تريسو استيج قدام بيا و استيج ادغنا اسو شي دكينا او شي قفكنا انت بده فنتليشن ادو باهان دوتو marka waxa fiican in marka horan la sameeyo kortaga way kortaga kuna sin iska daawinta way in doktore dad ayaa aaminsan aniga waxa ugu dhacay weefki koowaad ee koofi 19 marka kan labaad inuu ugu dhacay ilmo ah ka arinta waxa ka jira واحد مقلي وبحين إن مدن كاركي تشاهد ما كاركي إنجليز كا تذكيلة تعلق ولا أي مالي تذكيلة تلال شكرا لأنه وحاجة طيب كل غاد تلال كي سوى سكب الدلي ها سيدا كله مدن ما كاتو سكرا هرجب أنت وكود عي وكاب هرجب كعادي وكود عا سماها وكاب حافظة تقول بسي هذيك مركاب حتى لو كوس ولا بنا صح حنون كاستشير كو كسم الدفاع لكن ما حكينا كوس ولا بتقول سو بدليا نوع كلو كوس ولا سو ها نوع كلو إما كوا حدا هذا سيرس كوا حدا هذا بحالا أولي فيروس كوا إما كوا درت سو كل بس ورا كورونا ما ها ها سفير كاستشير هلي هين سباك سبيلي هين سباك إس كا وحكون دقيق الوقت هاي هلا علامات صح أنا قو إتش يو إس يو حقل بحنا مرة هري هو يبدأ سو علامات كوس تا أشبه كوس ولا هذا إيشو سو بدلو ميتيشن قاتيب وفي مالية ما كنت حاسة كين سين هاد وفكوس ولا أفتو صار كله في رسوين تبدل دوم مالي هذا يستعمل على متفي عن شرب بدل بيه بدل حبة إنسان فاشر بمين مقالة مقدسة يا تكون وش هاي وأتكون شقيسة إن هرنا تأكدي هرنا واتشوكتة عذر قود اللعية هدنا واتشوكتة كل أكتر مقدسة مال وكتير عذر هالاستاسلي marka aan dhanka samar hadda aan ka fiiriyo sida uu hadda outbreak uu socdo marka ayaga warbixinta wasaaradda kun ku jira maalmo ka hor ayaa ban arkaynay inta 2 months ka hor ayaa ban meelaha kinida qaar baa soo saaray laha this is respiratory problem badan baa jira oo ka cabanayaan respiratory problem ka cabanayaan hanuu ku inta ku dhacay way tan dhig mar hawo mar ka sabab madlaba inta ku dhacay waa arkaynay may waxaan ka hadlayaa anuu doktore qodorkii inuu jiro iyo in kale ma waxaan ka hadlaa waxaan ka wadaa magaalada makuuleegta magaalada cudurkaas qaabilaysa sida ay wali wax walba nolosha caadiga ah u yihiin xaqiiqatan sida imika bariga hore ay soo wax la sameeyay wax badan la sameeyay kortaga la sameeyay dhaqaalaha burburay dadkii moogtay dadkii ma shaqo tagayaan sax لكن حتى سيدي من يقول لك هذا مر لبعض دين هذا إذا والله سمعك رأي إذا لبادي اللي فوق لكن حنون كان وجهه أوت بريجر هذا وجهه وانو بلا مي صار هذا أنا ما أنا كستم كارا صدق واحد كرا كرتا كاتو بريك كوي ماتا هم كوا كله ويحلي قالوا كله لو مي بنشوف تذكر خبر سبارة تري ويا راي ها ويا راي هذا لك هو بديه وخلق الله وسوق لي واحد كرا كرتا إنه حكي إنه حكي كذا
waxna burburina maaha waa xaalad jirta weyn dowlad ahaan iyo dal ahaan oo xaalad jirta waxaa qabad u baahan sababtoo ah waa laga sameeyey geeskaba hargeysa garoobay inta warbixinta waa lasoo wasaaraya waa arkaynaa siroba la gaaray siro case bay gaaray maama dhawasa dowladdu hadda oo jeeday maanta dambeysana markay sheegayeen dhakhaatiir oo kala duwan oo la hadla waxay leeyihiin oo ka mid a kuwa hadda dadaalada ugu jira la tacaalinta corona qof xamar ku dhintoon xabadudelin oo corona u dhiban ma jiro hadda horta qofka marka uu xanuun ku dhaco ama xabadudisho horta waxaa laga hadlaya waa xanuun moogtahay sax xanuunkana dadka qaar waa confirm waa la confirm gareeyey waana u geeriyoodeen oo hebel iyo hebel ma jeclin meeshan garay laakiin way jiraan sifiandad u geeriyo waa jiraan oo aragna ognahay waa jiraan marka inaan neglijan sameyno oo qofkii aan dadkii aan dayacana xanuunka ma jiro qeyr mas-uuli bay nagu noqonaysa laakiin runtii xanuunkan waa jiraan marka nambarka dhimasho ee doctor ee toddobaadkii aan soo dhaafnay aada maqlaysay ee muqdisho ka dhacay ma rumaysan tahay ama ma aaminsan tahay in ay inta xabadudishay ma ahan inta kale corona inay u dhinteen ma aaminsan tahay horta markaa laga yimaado qaraxyadan iyo dagaaladan iyo waxaan sometime soo booda maarata marka laga yimaado dhimashada qofna waa qof idilahi horta u dhintay qof kasta lama odhan karo laakiin markaad eegto kaiska siday u socdaan xanuunkana dadka dhimanaya waxay ubayin duwaaweyn ma badan yihin sax maadaama duwaaweyn u badan yihiin xanuunkana ciduu ataagaraya ama target groupka la dhahdo waa adult dadka waaweyn weyaan maadaama targetyihiin dadka u dhimana dadka waaweyn yihiin waa fahmi kartaa imika dad sikhaan maqlen warkiina bahda caafimaadka waxay markaasi waa warjira waa warjira si taarigtiiha loo qaato taxadirka ha la sameeyo marka hadda waxaad leedihiin qof weynoo geeriyooda haddaad aragtid corona u geeriyooda ma odhan karno ilaa under investigation la baaro laakiin dee qofkii haddana dadkm soomaaliya midkan khibradda ma taqaanaa inaga dunida saddexaad maadaama nahay umayn qofka haduu inaga xanuunso baxnaani bay dhahdaan sax baxnaanida ma maqashay waxa leeyihin ba laba isticsha sii joogay leeyihin laba isticsha asagii ayaa maaragtay qofkii iyo markaaku keenay marka waxaa wanaagsan markuu qofka hore inuu qofka adiga caafimaad iska tago wax ka wanaagsan ma jiro waa iga talo iyo laga dhaafo qalqalka qofka inta uu guriga kusii joogo jirkiisa uu sii gaarsiinayo uu difaaciisa uu hoos u dhigayo ka war taa weliba waxaa kasii daran intuu gaarsiinay faamilkiisa hadduu xanuun ku noqdo dadkana uu dadka laftigooda uu la degan yahay maaragtay xanuunkan marka hadba maalmuu hore qof ku dhaco waxaa loo qaaday si seriousa waa la xiliyay harka hadda iyagoo hargab ku dhaco karna ku dhacay bay hayaan ay la joogaan faamili marka qaar waxaad garanaysaa inaan u qaadanay just like hargab oo kale sax aada moodaa sax laakiin xanuunkan karoonuhu basically uu bilaabmay waanu jiraa laakiin doctore waxaa jirta cillad waxaa jirta ah soomaalideenna qofka haddii wax lagu sheego sibuu u taarget garooba marka waxaad arkaysaa qof qaba caabuqiyo qarsanaya si uu isku yiraahdo aan loo boonted oosan u noqon hata marka hore kaadii lahaa qofkii markuu ku yimaado maa dhakhtarka isleeyay ku qaabili maayo dhakhtarka u gashaa uu kaa cararayo xolnaya iga baxa wuxuu qarsanaya xanuunkii marka uu cabaar kula fadhiyo uu ku asaas garayo uu karsoonadi helo ayuu kuu sheegay kufacna waa leeyahay kanana waa leeyahay marka waxaan laba talaan soo jeedin lahaa sax haddii dhakhaatiir nahay waxaynu weyn baranay mas-uuliyad baana saaran haddaynu ku dhibanna hadday ku noolaanna waxay nafteena hordha ummadda waaye ummadda soomaaliya nafta la huraa waa meesha ku jirta askarigu nafta huray askari maa ka wanaagsanahay waxaa ka wanaagsan dadka nafta la huro intii la baadiyo kale la baadiyo hana in qofkii la isolate gareeyo isolate ku imaanaya de xanuunkaama isolation u baahan laakiin haddana qofkii in lagaa qofka maxay usoo gelisay qofkana karoonu qaba in ma garanaysaa ma wanaagsana dadku nimberiga hore t b day qarsan jireen sax oo markuu t b ay ku dhaco una jireen way isqarin jireen laakiin hadda marxadda ii muuqataa tiba ay muuqata war qofku waa beeshankiiwa ama qofkii soomaaliyeed marka daktare aad la tagto waxbaha ka qarina calaamadii calaamada aada dareemaysa u sheeg hadduu markaaku dhakhtar ku dhahdo kandu anitin mmeeshaad aadi karta laakiin laasim ha ka qarin calaamadaa si aan misdiagnos loo sameyn si aan dhagnos qaldan loo sameynin oo xanuunkan loogu malaynin waa tahay doctore waxaan si soo gaarnay gabagabadii banaamijkii barnaamijka maxay tahay talada bulshada aad u diraysid maxayna tahay midda aad u diraysid wasaaraddii caafimaadka iyo dowladeenta horta haddii talada aan dadka soomaali u diray waxa weyaan in la taxadino horta waa muhiim badqabka qofka waa ka mishanta wax walba
qofkii haduu waayo muxuu ahaa caafimaad diba shaqo tagayo runtaa kuu sheegay qofka haduu caafimaad ama shaqo waxa wanaagsan qofkii inuu sameeyo in la kala durko in farimihii aan qaadan jirnay markii hore in caad u qaadano in qof la kala durko in mas la qaato in gloves la qaato in sanitation la isticmaalo in xitaa familiga qofka xanuunsanaya laga warqabo waa muhiim talada usuhaysa wasaaraddan waxa weeyaan wasaaradda shaqada horta way haysataa oo ori dadka way manage garaysaa inkastoo xag wacyigelinta yarta wimorsku hadduu badan yahay hadduu yar yahayba laakiin taagteed tolba taagteed rugmadaa shaqadii horta loogu talagalay way haysataa ee waxa wanaagsan dadka ilaan loo sheegin xisaal martiini ahayn xisaal martiini ay moodayaan meel khatar lagu dhintay moodayaan waa meesha qofka free lagu baarayo dareer fiican uu ka helay meesha qofka inuu aado wax ka wanaagsan ma jiro martiini ma kasoo qaad martiiniya abuule qofku waa boodaya waxa u wanaagsan inuu baaro waayo sababtoo ah qoladan anagu qoladan maaragtay brifadka ah ee telefoonka loogu talagalay waxaa loogu talagalay bolosigooda waxa weeyaan qofka safriga kiya inay baaraan qofkasta inay baaraan looma talagelin waxaana ku kasoonaya qolada sheebaarka istaalka central labka waa tahay daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka la hadal dhakhtarka ee reer t v ga shabeelle ee magaalada muqdisho mawjadaha labaad ee uu la soo baxay caabuqa covid 19 ayaan kaga wareysanaynay dhakhtarka toddobaadyada soo aadan waxaan rajaynayaa inaan sidaanoo kale dhakhaatiir kaleeto iyagana talooyinkooda iyo su-aalooyin aad hor dhigi doontaan idinku xusuumi doono barnaamijka barnaamijka waxaa marti igu ahay mahadaha ka gaartay doctor mustafe cusmaan maxamuud oo ka howlgala isbitalka durdur hospital ee magaalada muqdisho anigoo maxamed cabdulaahi ee barnaamijka idiin soo saaray doctore waa kaga mahad celinayna waqtigaaga aad ino hortay corona marka dan iyo barnaamijkan lacayn intaa kulmi doono daawadayaal nabadgelyo ورق عاطمتك